السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صويا خياري ور بدن او كلا دوون ايا ساكا ايدي هيا وا خيل بنتدي عيار اوما سو غلين كفتن اوما سو غلين وحان ربا ايانتان وا كركرينيا بهاشا و اريمه وحان ايدي هيا حساسيان ايدي هيا ان افينكا دولدا يا صحافدا انا اسكو مغعابي عندنا يما مغعابن افينكا دولدا عصوب اي حسن الشيخ محمود حق الصحافه انا هاي انا اسكو مغعابي ان دفاع دولتان الجويدي يقول دحدي دباتدي يقول دحدي اوغا ان دفاع دولتان واكو قصبنا ان انا كليحان اون ميل لك ادين ايا كو قصبنا هاي سويا اور مهمان دي هيا ساكي وان كدبا غينيا حقت دبتا ساكي كدبا غينيا رونتان كدبا غينيا سويا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحلب تدي قيس عبد الله كاريه مقاتيك نول عقلك اسكو متليسو وركا ساكن دي هيا وحي كلي يهين نكي عبد الله دنياها او افكا فورتي افكا فورتا بارلمانكي بلان افكا فورتي سببتو افكا كفورتا وايدين فاهرية ان نكي عبد الرحمن عبد الشكوراها مغ عابستي سي كبعدي او بوغدي بولبردو ان ماشان ليا بايدابو ماشان ليا حضر هدر غدا كوسي سوداني دي هيا وحن كلون دي هيا ان نكي فهد ياسيناها oo daacwad gal daacwadeed wata oo u soo socda waddanka Sweden yu daacweynaya yu marqaati ka noqonaya yu daacyu uga soo horjeeda daacwadaas ayadana waa ku haya soorad waxaan kala ku haya xogti shalay magaalada Muqdisho ee sidee u dhacday ee kulan jiis iyo nabad sugida dhaxmarta ayadoo full information ana waa ku haya en anigu saakay uma soo gelin ina ma aragtay dad gaar ah madaxa saliid u mariya waxaan u soo galay inaan runta sheego halkaana runtan ka sheega waxaan kala nidi haya en arbacada magaalada Muqdisho maxaa ka dhacaya arbacada soo socota maxaa ka dhacaya iyadana waa ku haya waxaan kala nidi haya erga la yiraa abu daroodiisin daroodiisin markii la rabo in wax lagu helo waa ke tufada tufada ka dhawaajisa abu daroodiisin qabiilka la yiraahdo markii wax lagu helo ka bacdina magciisaas uu halkaas uu ku dhamaado waayo qolada ku qaraabata oo aad u isticmaasha aan idin sheegayaa saaka iyadana abu daroodiisin aan idin sheegayaa saaka abu daroodiisin qolada isticmaasha warlugta ku dhufto riix oo sheer gareeya abu daroodiisin waxaa isticmaasha beesha majeerteen ma xamanayo waxayna way ku rirta kacsadaan daarood oo dhanna geesihii ka taagan yihiin markay wax ku helaanna inta kale way ka dhaqaaqaan tusaale yaran saaka idin siinaya waxaa helay beesha cabdisabar ra-iisul wasaarihii een dani anu u soo laabanayo baarlamaanka wuxuu ku horyeer u soo laabanaya ogaadeen oo koob iyo labaatan ra-iisul wasaare kii koob iyo labaatanaad helay oo beel ahaan tiradooda aan naqaano qabiil ahaan tiradooda aan naqaano intay degaan aan naqaano tiro intay leegyihiin aan naqaano soomaali iyo ogaadeen inay isleegyihiin markii la isku daray iska badaa qabiilada kale aan ogsoonahay sheer garaay bahal ayuu maxaa cabdulaahi dari ka xunyaa saaka ra-iisul wasaare ay heleen wuu ka xunyaa baarlamaanka Puntland wuu ka hor sheegay anaa idiin sheegaya socda anaa saaka ka gaban maayo maxaa cabdulaahi farmaajo wuu ninkaali maxaa cabdulaahi dani wuu ka xunyaho wuxuu yidhi aniga laygalama tashan ra-iisul wasaaraha la magacaabay aniga laygalama tashan war soo ninku nin daarooda maaha soo daaroodiisimkii aad ku dhaqaaqi jirta oo ku dhaqmi jirta maaha soo daaroodiisimkii aad ku riti kacsan ka jirta maaha intee ra-iisul wasaarada sheera daama jeerteenteen cabdiweli gaasaa helay ina cabdulaahi ina cashar maakaa helay wuu ku ceystaa danayna sharmaake waxaa helay nin awrtabla harti intay hesha ma taqaanaa in ra-iisul wasaare maxaa ree abtiga ogaadeen lagu diiday halka fursad oo soo marta ree maxaa lagu diiday abtiyaasha ogaadeen soomaali maahan miya dacaayada la sameynaya ogaa waxay degaan etoobiya maahan soomaali waxay degaan kenya maahan soomaali waxay degaan war wallaahi ogaadeen waa soomaalida dhabta oo billaahi anaa saa ka dhaarmaya oo soomaali ka dhabsan oo ka soomaali bayuursan ma jirto waa dad wadaniyiina tusaale yara saaka dadka sii rabaa saaka halkan ku jira wararkaygo dhan waa soo noqonaya ogaadeen kenya la degan nidaam ay kula degan yihiin way iska dhacshaan ma baryaan waa la yaqaanaa gaang war laifan ku jira kacar waxa weeye ogaadeen meeshii degan waa la yaqaanaa meel kastay degan war nidaam ay ku nool yihiin wicitaanka badan iga daaye laba meelood iga soo gasheen meel kastay ku nool yihiin kenya edebay ula nool yihiin sheer garaya bahalkan edebay ula nool yihiin nidaam ay ula nool yihiin maamulay ku leeyihiin dad waxay leeyihiin weliba kenya dowladdeeda u difaaca oo kenya waa la yaqaanaa booliska madaxa dadka ka toogta nairobi ay degan yihiin ethiopia nidaamay ku leeyihiin
نيو بوليس اللي يرى تردي كبتن وعيد دا سوكر وربها الكان شير قرية ملك استقلية ساك إن نمك أقعد اللي يرى دلنا نراها ملك استقلية سومالي يدقو كسماي يدقن أو دقن إن كي يدقن أو دقن ماشان اللي يرى دو أد السبب الدقن وملك استقلية تيك تيك الدقن ساك الرئيس الوسارة أي هلين وكي كوبي اللي باتنات أي هلين نكي أقور وايو سومالي ماهي سومالي ماهي هدا الشيقية سومالي ماهي أبتيا شيء وإن لو قورا وحي هلين يوحي هيستان وإن لو قورا waa niman soomaaliya waa niman bayuura waa niman wadaniyiina waa niman etiopiyaan weligood iska dhicinayay oo la wada yaqaano oo soomaali qoladay ka yihiin la yaqaano qof kastana wuu yaqaanaa war waxaan ka codsanayaa bahalka saaka sheer garay meel kasta gariyay waxa weeye marka in saaka ninkii u quuri waaye inuu nin ogaadeena uu raysal wasaare noqdo waa dan asaga kaligiis u qaasa waa dan asaga kaligiis u wato in lagana yeeli maayo waana la garab taagan yahay baarlamaankii soomaaliyeedna arbacada soo socota waxaa ka dhacaya magaalada muqdisho ansixinta raysal wasaaraha xamsa ka dhacay xamsana waa la aqbalayaa een waxaa garab taagan soomaali oo dhan qolo xanaaqsan oo yarna maaragtay warkeeda la qaban maayo maxaa cabdullaahi dalina waa nin weyn oo siyaasi ah waan ogsoonaa inuu siyaasadda ku khasaaray lacag badan inay ka baxday naf iyo maalba inuu muqdisho keenay hantidiisu dhammaa inay ku burburtay imaaraadka wuxuu ka soo qaaday adiga ruuxaaga taas maada shaqaysan waa la wada ogaa mid aa shaqaysata ma ahayn mid aa shaqaysata ma ahayn mid imaaraadka ka soo gashay ahayd naf iyo maalba inay ka baxday dan iyo waan ogsoonaa laakiin dul qaado calafka hadiidin siyaasadda meeshay marta hadiidin axmed maxamed islaam wuu kula shaqeeyey waa wada shaqayseen farmaajaa wada saarteen doorkiisa siyaasadeedna ha u diidin ragnimaday ka mid ta ha u diidin axmed maxamed islaam doorkiisa siyaasadeed ha u diidin sheer garay baalka meel kasta geliyey ha u diidino wuxuu ka bixiyey filadii maxaa cabdullaahi farmaajo wuxuuna helay ra-iisul wasaare waa ninkii siyaasadda ugu cadcadaade sekeli nimanku waa nala dhasheene ee faraha ka qaad annakaa dhaliyo ku siina baalkee nimanka nama taqaanida dhaliyaan ku siine si kale noola dhasheen nimankui waa maaragta ogaadeen si kale aan wada dhalane faraha ka qaad ayakaa soomaali oo dhan dhaleen soomaali oo dhan ay dhaleen ra-iisul wasaare xamse ha la aqbalo kulligiis dad soomaali oo dhan ha aqbasho qofkii diida soomaali maahan qofkii kasoo horjeesana soomaali maahan anigu saasaan qabaa saakay waa sida anaa aaminsanahay aniga baalka sheer garay meel kasta geliya saakay n waxaan kaloon idiin hayaa fahad xaaji daahir yaasiin oo swiden usoo socda baasho hadday kulashee ku dhufta oo swiden usoo socda waa maxa sababta swiden ugu soo socdo maxaa swiden ka yaala fahad xaaji yaasi daahir waxaa jira nin maaragta been laga dhaadhiciyey oo doctor cabdiwahaab la yidhaahdo oo beesha hawiye u dhashoo dagoodiya oo ma aqaan wax ka dhexadlaya waa garan waaya anigu ninkaas wuxuu yidhi waxaa ixirtay maxaa xuseen rooble maxaa xuseen rooblena ma xiran waxbana uma geysan xog beenaha loo soo diray wadas abyo beena oo ayagu ay samaysteen oo ay rooblo ka dhigeen iyo uhuura kenyatta isla hadlaya aa loo soo diray waxaa layi wakaa ruen maxaa xuseen roobloo ku xiraya oo uhuura kenyatta la hadlaya aamina la yidhi waa sheeko ma-aamirada ay nabad iyo nolol lagu yaqaanoo samaysteen xogtii wuu aaminaa isagoo nin aqoonyahan oo doctor uu xogtaas iska aamina war maxaa xuseen rooble iyo uhuru kenyatta whatsapp iskuma soo dirin doctor cabdiwahaab kumana xirin maxaa xuseen rooble xogta beenta ah oo fahad yaasiin soo wada waa whatsapp group ayagu ay samaysteen anigaa hadda fahad yaasiin samaysan kara oo maxaa cabdullaahi farmaajo samaysan kara xogna isku diri kara waxaana la soo ristaa meel kastana waa soo gelin karaa waxaan dhihi karaa wakaa fahad iyo farmaajo wada hadlaya ma-aamiraduna adduunka way jirtaa meel kastay ka jirtaa waxaase lagaa dhaadhiciyay doctor cabdiwahaabow dhiiggaaga iyo dhalashadaada gadaal ugu laabo ina ayahaaga iyo qoladaa tahay gadaal ugu laabo isbaro ninkaa tahay isbaro marka hore waxaan la hadlayaa cabdiwahaab waa ninka doctorka ah oo dhahaya waxaa ixiray maxaa xuseen rooble isbaro ninkaa tahay fahad yaasin wuxuu usoo waday sweden ma ahan dacwad isagu maaragta maxaa xog uu ka heli karo ninkaale maxaa xuseen rooble xog maxaa xuseen rooblena ma heli karo nin xogtiisa la heli karana ma jirto waxa weeye waa ma-aamiradii nabad iyo nolol aan ku naqaanay shantii sano uu aaminsanaa fahad yaasin wuxuu yidhi ikraan waxaa dilay niman maaragtay u doodaya 24 saac oo baraha bulshada u taagnaa oo dhihi jiray ikraan dhiiggeediyaan rabnaa oo wuxuu yidhi fahad yaasin nimankaasaa dilay 5 sano ninkii noo aamusnaa wuxuu keenoo dambena waxay la mid tahay middaasoo kale la mid tahay fahad yaasin fahad yaasin ummadda soomaaliyeed meeshu uu ka joogay iyo hadalkiisa meeshuu geeyey waa kala labo nin siyaasiya oo balaaya ka dhacday oo cirkaas ka soo dhacay oo hawadaas ka soo dhacay oo laga yaabanyo 5 sano noo aamusnaa oo ummaddu la yaabantuu ahaa mar alla markuu hadlana xaaruu ka wareegay barara isagaa isku hadleeyay xataa xaar
asaga isku halleeyo oo ilaahay uu ogyahay qof kasta oo siyaasad yaqaana iyo qof kasta oo wax fahansan uu fahmi karaa fahad yaasin wuxuu ka hadlay alcadaala gabadhii waday fiiriya tusaale yar aad siinaya beesha uu kulligeed wada haysto habar gidira la isku yiraahdaa dudubla meel uu ka taabto wuxuu yiri ninkaa la yiraahdo nimanka ladan oo salaamad degan uu yiri habargidir haddaa maqasheen afarta habargidir keliya maaha dudubley ku baxda magaca habargidir dudubla ku baxa xaqiiqda markii laga hadlo odagina dhalana maaha waxa weye waa oday kale marka wuxuu yiri nimanka ladan oo degan salaamo baabuurka lagu qaaday gabadha halkaasaa la geeyey alcadaalana ku wareegay maxaa xuseen roobla iyo maadna waa isloogaayeen hal qof kama tegin waxaan dhihi karaa waa beeshii uu isyiri dowladnimaday kuu diiday baashuu rabay inuu ku ceshado beeshii ka haraatisay baashii uu rabay dadki inuu ku gumaysto dadkii ka aan maaragta uu xarashka u hayay dadkii uu ayagoo nool inuu dilo damcay uu dili waayey uu wax walbana u maray madaxdoodiina uu xabadeeyey xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif iyo ina cabdishakuuriyana xabadda uu kala daalay oo hotel maayd abkey dooli cunow wuxuu yiri abkey dooli cunow diin maas u daaha reexa markaa ku maama ninkii sheekh shariif xabadda la dhacay oo dowladnimada maanta aan ku faanayno meeshaan ognahay keenay ninkii xasan sheekh maxamuud xabadda la dhacay oon ognahay dowladnimada aan maanta haysana meeshuu keenay ninkii ina cabdishakuur halkaasta ku dhuftay dhiigga ka keenay yuu u daaha ii sheekh yuu u daaha yuu dayna intii malageedi galan weydaa ka badbaaday malageedi intuu gali waayey ayaa ka badbaaday nimankaas xuqiiq wey waxaan idiin sheegayaa subaxdii wasaaradda gaashaandhigga uu maxaa cabdullaahi farmaajo ugu dambeysoo ka qodbeynayay xafladdii wasaaradda gaashaandhigga hamiinkii waxaa loo soo diray maxaa xuseen rooble yaasiin farey waxaa la yidhi xafladda imaad waa laga dhaadhiciyey hayuhuu yimid asagoo subaxdii u labistay asaga iyo cabdullaahi nuur iyo midkan wiilka yarkaa liya madaxaana furan wasiir maxaa xuseen maxamed maxaa nuura la yidhahda waa lasoo waca waxaa lii baabuurta ragyaha qaraxa idiin diyaarsan ha isku aadinin xafladdaas ama soomaana soo wacday waa laga baajiyaa xafladdii maamiradan iyo balaayadan iyo dhibaatadan meel kastay ka socotay xogtaasoo dhan waa naloo soo gudbiyaa ma sheegno annakaa howl u weyno oo dantanadaa ka badatay markaan aan u helna firaaqana saasaan kugu soo guraynaa ama expire ha noqoto ama update ha noqoto waa idiin sheegaynaa anaku runtaan sheegaynaa waxa waaye marka ilaahay wuxuu naga badbaadiyey niman gaangisa gaangiskii weli waa nool yihiin waxay rabaan meel walba dal iyo dabadba inay gaangiskii ka shaqeeyaanay rabaan meel walbana way ka shaqeynayaan saxaafaddiina waa aragteen dad dhintay oo laga samray aa lasoo kaakicinaya oo qaali guhaada weli laga ohisiinaya waxaa la leeyay gabadhaadii waa nooshahay rag waaweyn oo maaragtay saxaafadda ku jira aa weliba waxay leeyay gabadhaadii waa nooshahay waa lasoo sheegay meeshaasay joogtaa calolxumo ka weynna ma jirta dee hooyo gabadheedii ka samartay oo laleeyahay waa noosha calolxumo ka weyn ma jirto ummadda soomaaliyeed oo dhegaysanaysa aniga waxaad ugu imaanaysaan xaqiiqda aniga waxa weeye hilguntade wuxuu ogsoon yahay wixii ku dhacay ilaahay subxaanahu watacaalaha inuu u qoray wax ka badan igu dhici maayaan haddii shaqsi ahaanteyda keligii laygu dhici lahaa haddii la iisoo gurmin lahaa iyo haddii lay difaaci lahaa iyo haddii laysku kii aadin lahaa wallaahi na iga celin karin oo billaahi talaahay waana aaminsanaha aniga keligay anoo ahaana wax goosan karaa keligay anoo dadka la socdana waxbaan goosan karaa kulligiin anoo ila socdana garabkiina haysana waxbaan goosan karaa adinkan waxay ku ahay anaa waxay gu tihiin aan isgarabsanno ka shaqaysta bahalkan meel kasta geliya sheergaraysta gacmihiina fura inta iga aragtida duwan dhegihiinaan iskaleya dhegihiina dhegaysta waa igu qasbantihiin kuwa igu aragtidaana waad ku mahadsantihiin sidaa ii garab taagan tihiin oo ay dhegaysanaysiin oo aad barnaamijyada ila faafinaysiin oo xanuunkana wada haya oo halkaas wadnaha naga haya aada u gudbinaysiin oo dadka u gaarsiinaysiin risaalada aan wado waxaa weeye waa risaalo ay kusoo shaqaysteen 100 sano ka hor waana gaarsiinayaa dadkayga aad iyo aadaan idiin salaamayaa.